Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo een oday soo baxay oo Muqdisho Bakaare intuu tagay yiri madaxweyne Xasan gaajadiisii qabuurihii wuu gatay meel walbana waa u gadanayaa lacag baan u aruurinayaa haddaan ugu cusubtiin subscribe-ka noo saara haddaa hore noola joogteena waa ku mahadsantihiin like-tana noo saara haddaan kusii socdo odaygan waa oday reer magaala koofiyad dheer oo Xasan ku sawiran yahay iyo boorar buu soo qaatay wuxuu yiri madaxweynaha lacag u aruurinayaa dadkii iskugu yeeray wuxuu dhahay qof walba wuxuu awoodo taleefankan ha ku shubo taleefan buu sheegay odaygii waa lagu kacay odaygii inta lagu kacay gabdhaha ku kacay wuxuu yiri odaygu Roble Baahane haddaad maqli jirteen Xasan Baahane baa hadda soo baxay hadaladiisa wax ka mid sida tan dhegeysi wacan حسن مركي اللي دورنا وحنو شيء سومالي هشيسة دي بدنا له هشيسة سومالي هشيسة دي بدنا له هشيسة وركي والله اسكلام بحي قبيل إنه سكان دري دي بدي وانو قد دري بلا يودن واسعوتا حدنا قبوري يوفقي وحول بعد ديق إلهيين حدنا صدقاء أنو قدرنا كل شيء يا قد يا سو بالله مدحوين حسن محمود برمدة قبورها كبرمة برمدة قبورها اللي تبيه هو إذا يكون جرتو waxaa la oran karaa odaygan xaquu ku aadimay maxaa yeelay madaxweynihii wuxuu yiri qabuurihii uu gatay hooyadii baa ku duugneyd wuxuu yiri wuxuu gatay suuqii kalluunka wuxuu yiri hadda wuxuu gadanayaa suuqii hilibka ayuu gadanayaa mar gaajadii Xasan way ka bixi laadahay gaajadii marka lacag baan u aruurinaynaa Soomaaliyeed aan lacagta isku darno ayuu yiri odaygii waa lagu kacay nagaa ku kacay naagii waa laga ceshay ugu dambeyn odaygii ciidamada loogu yeeray odaygii waa la qabtay waa la kaxeeyey isagoo leh hadalkay kama noqonayo wariye dhammaantii waa nin oday waxaa loo sheeganaya waa awood baa loo sheeganayaa madaxweyne Xasan inay baahi hayso oo iska muuqataa qabuurii wuu gatay meel walba wuu gadanayaa waxaan hadda ka baqaynaa inuu gato dadka dhulkooda dukaamada iyo guryaha dadka inuu gato ayaanu ka baqaynaa marka caburin baa xamar ka jirta Xasan dadkiisiina waxba lagama sheegi kara leeyihiin oo kaadee oday markuu qayliyey Xasan markuu soo hadal qaadeen nagaa ku kacay Roble Baahane markuu soo hadal qaadeen nagaa ku kacay marka Roble Baahane maxaa looga kacayaa carabtii baa xataa filmo ka samaysay markuu farmaajo dowladda ka degay lacagtii 9 milyan ahayd korbu intuu milyan u qaato jeebkiinu gasho damca meelu gashu waay inuu baahan yahay marka saasay ku cadaatay marka Soomaaliyeed meeshan dowlad kama soo socoto waa dowlad hogaamiyaheedu awalna wuxuu ahaa hogaamiye kooxeed lagu khaldamay oo dee la soo doortay haddana meel walba oo dowladdii hore ay dadka siisay oo ay wax ku gadanayeen waa uu gadanayaa shirkaduu ka gadanayaa dabaqyaa laga dhisayaa marka dadka xamar joogana dee madaxweyne Xasan dabaqyuu dhisanayaa dhulkii ay wax ku gadanayeenna uu bilqaysanayaa marka Sheekh Maxamed waxaan leenahay ilaahay gaajada ha ka bi'iyo hadduu ugu talagalay kolley uma malaynaya gaajadu inay ka bi'ayso ilaa uu dhinto ilaahay baa ka bi'in kara godka uga bi'aysa barnaamijka inta halkaas uga baxayaa
daawashadiina waa ku mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.